ardayda sharaxaada macalinkooda ayay dhageysanayaan. xuquuqdooduna waa mid siman hadda, balse marka ay guriga tagaan farqi ayaa jira dhanka nolosha ah. Kani waa Maxamed oo xiisadii soo dhameystay guriga ayuuna u socdaa. Wuxuu rajaynayaa in aan mar dambe iskuulka laga cayrin. Walaal, nolosha Maxamed waa iska dhibaataysan yahay. Waa hooyadii Soodan oo xilli la soo dhaafay la hadlaysay Shabeelle, laakiin cabashadeedii waa laga jawaabay. Hadda awl janjarada dhibay ku ahayd awl uu ka soo dhacay warfaad uu ku qabay, hadda laakiin si fududna uu ku koray, si fududna uu ugu soo tagay. Ummaddii Soomaaliyeed oo noo soo gurmatayna maxada u celina iskoolku waa la geeyay, iskoolkiisi waxbarashadiisi wuu wataa, laakiin nolosheena kaleeto ah wax ka dhiman yihiin. Shalay way ku adkayd soo degitaankeeda iyo fulitaankeeda Maxamed janjaradan, laakiin maantay way u fududahay. Inkastoo qoyska Maxamed aysan weli nolosha sida ay ka rabeen aysan ahayn, haddana adduunka hal maalin waxba laguma qabto oo nolosha waxay u baahan tahay samir. Haddan ay fududahay midii hore way adeed. Walaalihii Soomaaliyeed marta imaadeen oo ay caawiyeen way fududahay. Sababta aqalkooda loo dul saaray dhismahan burburay ee qadiimka ah ayaa ah in ay daadadku ku soo rogmadaan xilliyada roobka. Meeshaan horta biyaha waa ay soo galaan, warta siigaalaan ugu dhow waddadan bisleen oo dhexeyso. Marka markii laga soo tago iskoolkiisii iyo janjartaana loo dhisay, dhibaatada kaloona haysata meeshaan biyaha ku soo aruuro, halis waxaa loo yahay inay hadda meeshaan saaranaa ay noogu soo koraan xataa. Halkan waa warta Siigaale oo ku taalla degmada Hodan. Waa meesha ay ka bilaabato mushkiladda ugu weyn ee qoyska Maxamed iyo kuwo kale oo danyar ah xilli roobaadka. Biyo badan ayay guryaha hareeraheeda ku soo fatahdaa, khasaare ayaana ka soo gaarta qoysaskan. Tan iyo burburkiina cidina iskuma dayin in ay wax ka qabato war biyoodkan. Maxamuud Soofeysane, Shabeelle TV, Muqdisho.